mutuxnaanta iyo waa nebcahay kalimaqiiqnowga muslinka hay ugu dirin wadajirkaa lagu macaashaaye wixii aad tabanaysid wadajir iyo midnimaa lagu helayaa siciidowaa wax iska nasiib darro ah in nin siyaasiihi isaga oo u jeeda waxa uu markaa wato inuu wax ku gaaro inuu warar aan jira sheego madaxweyne siciid cabdulaahi deni dagaalka laasacaanood waa la ogyahay meesha u ka taagnaa madaxweyn ku-xigeenkiisaisagakukal aragti duwanaa naf iyo maal wihayayuu madaxweyne kueenku geliyey gudoomiyaha baarlamaankaa geliyey iyagoo qabaa'il ay geliyeen markii uu dowladnimadii puntladi lagu dagaalgalo la diiday inuu maanta ku faano dad shacab ah oo qabaa'il ah wixii ay geeyeen inay ku faano waa wax nasiibdaro ahdowladda imaaraadka in ciidamada b n b f ee dowladda puntland aan loo adeegsan arrimaha guracan oo siciid cabdulaahi deni uu wato aan loo adeegsan waxaan rabaa shir jaraa'id inaan ka qabto dhowr qodob oo marxalada iyo duruufaha dalku maanta marayo ku saabsan iyo khudbaddii caradu ka muuqatay si cabdulaahi deni labadaas qodob baan waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo qodobka koowaad waxa waaye madaxweynuhu wuxuu eedeeyey siyaasiyiin puntland oouu ku eedeeyey inay ninka la yidhaahdo muuse bixi iyo iyagu ay wax isku ogyihiin wuxuu kaloo madaxweynuhu eedeeyay ciidanka danab oo la yaqaan iyo waxaa dadka reer puntland ka aaminsan yihiin labadaasba uu eedeeyey wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in ay isku xidran yihiin siyaasiyiinta ioiyo ciidanka iyo musabixi waa ceeb nin weyn oo layidhi wuxi uu sheegay waa been aadbay ceeb u taha weliba nin madaxweyne ah siyaasiyiinta puntland iyo musabixii xiriirkama dhexeeyo ciidamada uu madaxweynuhu dhaliilayna waa ciidankii dagaalkii ugu adkaa la galay marka laga reebo dadka reer ssa markii laga reebo walaalihii soo gurmaday ciidankii ugu dagaal adkaa weeye waa ciidankii dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba laga qabtay dagaal uu galay kii ugu adkaa waa nasiib daro in madaxweyne siciid cabdulaahi deni uu ciidankaas u muujiyo mooral xumada intaa leeg iyo cadaawad uu u hayo inu muujiyo intii uu dhihi lahaa wixii ay qabteen uu ku faanin lahaa inuu yidhaahdo muuse biixeela jiraan maxaabiistoodii baa maanta awaxay ku xiran yihiin meesha la yidhaahdo hargeysa dhaawacoodii ba baa garawa yaalla aad iyo aad baan waxaan ooga xumahay madaxweynuhu inuu ciidankaas cadaawadda intaa leeg u muujiyo aad iyo aadbaan oga xumnahay wax hadalka siciid cabdulaahi deni idiin dhimayo ma jirto siciid iyo muusana iyagaa is yaqaan isagaa siciid yiri xigto iyo xigaalaan nahay isagaa siciid yihi gabadha caluulo joogta iyo gabadha laascaano joogta waxba ina kama gelin daasadaheenna iyo durbaanadeenna inoo tuma isagaa siciid yihi marka meeshaad idinku ka dhimanayseen isagu saasuu yiri waxaan qirayaa ciidan dowladeed oo puntland leedahay inaysan laascaano tegin mynwuxuu madaxwaynuhu yidhi waxaan gelayaa dagaal madaxwaynuhu dagaalna kuma jirin mana gelayo buntlandna dagaal ma aysan gelin sc iyo walaalo usoo hiiliyey baa dagaalka galay waa wax iska nasiib darro ah in nin siyaasiihi isaga oo u jeeda waxa uu markaa wato inuu wax ku gaaro inuu warar aan jira sheego madaxweyne siciid cabdulaahi deni dagaalka laasacaanood waa la ogyahay meesha uu ka taagnaa madaxweyne ku-xigeenkiisaisagaa uala aragti duwanaa naf iyo maal wiii aaa hayay madaenekuxigeenku geliyey gudoomiyaha baarlamaankaa geliyey iyagoo qabaa-ilay geliyeen markii uu dowladnimadii buntlai lagu dagaalgalo la diiday inuu maanta ku faano dad shacab ah oo qabaailah wixii ay geeyeenina ku faano waa wax nasiibdar waxaa kaloo nasiib daro ah inuu muuse been ugu markhaati furo buntland ciidan ah oo ciidamada buntlanda dagaalkaa ma aysan gelin waxaa ku jira reer sas iyo dad walaalahooda oo usoo hiliyey oo hartaba ku jira labadaa ciidanbaa ku jira cidn unnkuma jiro qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa oga haro qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa xaalada iyo marxaaladda buntland marayso xaaladda iyo marxaaladda buntland marayso sanadkii u dambeeyey bay maraysaa mushaharooyinkii baa la waayey wasaaradihii baa adeegyadii iyo kharashaadkii waayey mashaariicdii baa la xiray oo ooo kulligood la joojiyey duruufo aada u fara badan baa dowladda puntland hadda maraysaa waxay maraysaa in ciidamadii dowlada puntland ee booliiska iyo daraawiishtu ay isbaarooyin dhigtaan si ay mushaar u helaani halkaasay maraysaa waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta oo tababarnaa oo wixii lookaa la geliyay oo juhdiya maanta ay isbaaro ay dhigtaan ay mushaarki ku qaadanayaan waxay maraysa in ciidankii daraawiishta taliskoodii la burburiyo oo kharashaadkii iyo wixii ay lahaayeen loo diido oo taliska guud ee daraawiishta uu yahay hadda mid aan shaqaynayn waxay maraysaa in ciidamadii daraawiishta ee buuraha saarnaa la yidhaahdo waxaad ka amar qaadanaysaan ciidamada b m b f iyadoo ay tahay ciidanka daraawiishtu ciidan dastuuri ah oo ciidanka ugu muhiimsan ciidamada puntland ay yihiin ayaa waxaa laydin hoosgeynayaa ciidamada b m b f taasi oo aan dhici karin oo aan sharci ahayn oo ciidamadu aan u qalmin ciidankii asaaskii puntland labar kowwa ka ahaa in maanta liya waxa laydin hosgeynayaa ciidamada en ciidamada b n b ft waxaan leeyahay ciidamada daraawiishda meel kastoo ay joogaan waxaad diyaar u tihiin difaaca dowladda iyo dadka puntland waxaad diyaar u tihiin shaqadii ahayseen inaad sii laba jibaartaan waad ka baxaysaan haddii rabbi idmo muddo yar baa u dhiman dowladdan hadda waqhtigeedii dhammaaday oo aada mushaaharka kaga qaadanaysaan qoryaha muddo yar baa u dhiman ilaaha idankiis waxaa imaan doontaa dowlad mushaaharka idiin kordhisa dowlad caafimaadkiina ka warhaysa dowlad qalabkiinna ka warhaysa dowlad agabkiina ka warhaysa dowlad garanaysa muhiimada ay u leeyihiin ciidamada daraawishda puntland reer puntland ciidamada booliska oo dhammaantood la tababaray iyo ururka birmadka booliska ee godir oo ah ciidan aada u tababaran oo ooloo tababaray nooc kasta oo loola dirirayo argagixisada iyo wixii falaldembiyeed samaynayaa inay isbaaro lacagtoodi ku qaataan waa nasiib dar in lacag la waayo waa nasiib dar in taliyaha la yidhaahdo isagoo aan mushaharooyinkii la bixin in layidhahdo ciidanka meesha kasoo qaad oo ciidanka mushaharooyinkoodii iyo guryahoodi iyo xasaskoodii ay waxwaayaan waa nasiib dar waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idmo inaa idina ka baxaysaanin inaad qori ku raadsataan mushaaharkiinna waxaan rabnaa inad umadda buntlad u shaqaysaan waxaan rabnaa inaad sii dardargelisaan jiritaanka iyo isku xirnaanta ummadda reer buntland waan ka baxaynaa dowladda qoriga caaladiisa mushaaharka laga qaadanayo waxaa ayaamdara ah in shaqaalaha dowladdu iyagu aysan qoryo haysan cid uhadlaysaan aysan jirin waxaanasiib dara ah in gobolada mushaharooyinkooda cid u hadlaysassaqoryaa waxaa nasiib dara ah dhammaan dadkii kale oo mushaharooyinka qaadan jiray iyagu inaysan qoryo haysan laakiin ilahidnkiis waaan rajaynaynaa inay ka baxaanien waxaa la joojiyey mashaariicdii waaweynayd oo dalka ka socotay mashruucii biyoole oo aad garanaysaan hada magaciisa la bedelay iyo wanaaggii iyo wixii waxtarkii uu buntland u lahaa waad ogtihiinoo waa la joojiyey oo ma shaqaynayo waxaad og tihiin mashruucii damal caafimaad oo gobolka nugaal shan sano caafimaadkiisa hayn lahaa in madaxweyne sii abdullahi deni joojiyey baad ogtihiin gobollada kale qayb saf juldaraan baa haysa qaybbahaa laakiin gobolka nugaal woolbankigaa bixin lahaa shan sano siciid cbdulahi deni baa joojiyey maanta ma jiraaniin daawooyin iyo lacago ay helayaan shaqaalihii ma jiraaniin waxaana joojiyey madaxweynaha waxaa dhammaan xirmay wasaaradihii kadib markay waayeen kharashaadkii ay lahaayeen iyo hay-adihi ay la shaqaynae markay waayeen waxaa lg ku soo ururay dalkii mobilka ciidcabduaahi deni hbelow waaa yeel itawaxaaku soo ururay in golehe xukuumada uu isugu yeedo in dhaqan ugub ah oo aan dowladnimada iyo rsbetiga qofka biaadna iyqofkaaqonta le ku xun in sidii ciyaa yaraiaiwaaga rwabadin layiawaaasngaaatgaad baanoga umahain ay dowladnimadii buntlad kusoo urudhay maskax hal qof kliya iyo cali kliya iydamac alqof kli aad abag waxaan leeyahay dadka reer buntland intooda badni waxaxun iyakala garaa ka hadli mayno dad kooban oo sucuud ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato laakiin inta kale waa arkaysaa bunlandn waxay ubaahan tahay adwaa ubaahantahay badbaado waxaan rabnaa isimada aqoon-yahanka waxgaradka shacabka reer puntland in laga horyimaado damaca siciid oo guracan oou buntland ku burburinayo iyo marxaaladda hadda dalku marayso qodobka intaasaan u daynayaa qodobka kale oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye arrinta doorashooyinka socda hadda ka horna waan ka hadlay maalin dhoweyd haddana waan sheegayaa hadafka laysku hayaa ma aha consoliska ma la ysku hayo cid isku haysa doorashada consolka ma aha waxaa la ysku hayaa damaca guracan oo siciid oo muddo kororsig a waxaa la ysku hayaa damaca guracan oo siciid oo dastuur furdo ah waxaa la rabaa cid kasta oo waxgaranaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in siciid la keeno miiska wadahadalka lagana wadahadlo labada qodob oo laysku hayo labadaaso qodob oo ah dastuurka iyo eigt january oo muqadas ah inay sideedi u dhacdo inay muqadas tahay labadaa qodob in laisku hayo haddii labadaa qodob laga wada hadlo cid consol ka wada hadlaysaa ma jirto cid consol haysataana ma jirdho doorashooyinta degmooyinku inay dhacaanna wax macno badan ah oo diidma a ma jirdho wax fara badan oo qaladaad ah wax fara badan oo ummad laysku diray wax fara badan oo qabaa'il reer hebel baa kaa badan la yihi wax fara badan oo been la sheego gadaal ka soo bixi doona waxaas way leedahay iyo roblemskeeda way leedahay laakiin cid haysataa ma jirto waxaa ka horaysa in madaxweynuhu soo fadhiisto wadahadalka galo walaga cabaa i wadaadala garo haduu diido mas-uuliyadeeda isagaa qaaday internathonaalka isimada waxgaradka dowladda federaalka waa ogaanayaani cidda waxdiidan war sharciga aan ka wada hadallo iyo dastuurkaaan ku wada hadallo cidadiida scidcbdidaniwe wiii ka yimaada ms-ulideedaisagaale qobkaasintaas ka hadlaya qodobka kale oo dowlaaederla ciidwuxuueedeeyey dowlada federalkah wuxuu madaxweyne xasanshee ku edeeyey iyoiyoioo iyo raisalwasaare xamse inay buntland duminayaanni waxaa cajiib ahayd in siciid y madaxweyne xasan kii wuxuu ku jiray dadkii ka hor yimi dimuqraadiyaddii la waday waxaa siciid aniga afkiisa xasan shiraabgaale iga yihi siciid wuxuu aniga igu yihi aniga waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday laba kun saddex iyo tobankii arimihii doorashooyinki anigu igu yiri oo ka shaqeeyay meeshalayaada qardho maantana wuxuu ku eedeynayaa xaaxasan hadduuse xasan uu yii waxaan ku ogaa federaal diid baanku ogaa waxaan aaminsanahay waxa uu dowladda federaalk laysku hayo inay yihiin siciid ku hayo danahaasa danahaasi maxay yihiin o wuudoona raialwasaare waa waay b danahaasu raadiy aiyeed iyadina waa waay haddii ay jiraan wax la ysku qabanayo oo jira oo buntland ah iidmida kale dowladda federaalka ma aha wax laysku xuuxiiyo sidii xiligii kaaankii kacaandiid weyl maah waa dowladii aan halkan wixii lookaa ka dhacday oo siciid ka doontay kursiga waa dowladii aaraiyo eedii halkaan ka tegay ee xildhibaan oo isimadii dhaqanka iyo dadkii soo jireenka ahaa iyo ummadii reer bunland wusiciid uu kaga qaatay la ogaa weeye ou aaday hadduu madaxweyne ka noqon lahaa waa ficnaan lahayd haddii qof kale madaxweyne ka noqdo waa xuntahay tantii ka horeysay farmaajo waa ogedwaxayisku hay waaogedisagaala driiray farmaajaadlayaauuyii marka waxaa muuqanaysaa waxa siciid iyo dowladda federaalk isku hayaaneen inay tahay wax siciid u gaare eh wax buntland u gaara ma ah reer buntland dowladda federaalka iyagaa dhisay garowowan garowat taariikhdii intii ay soo socotay dowladiska soomaaliya buntland adwaxay ka ahayd udub dhexaad bay u ahayd haddeeray waxay ku leedahay xildhibaano haddeeray waxay ku leedahay wasiiro hadeera waxay ku leedahay sanataro hadeeray waxay ku leedahay dadka talooyinka haya ugu muhiimsan bay ku leedahay ma aha marka wax la isku xuxiiyo ra-isal wasaaruhu sida taariikhda hadda socotaa r o somaali wey wuxuukuyimi siciid baa doonay wuu waayay xamsa helay wuxuu u quuri layahay helitaanka u helay ceeb bayna tahay waa taariikh haddii maanta aad qofka shaqada loo dhiiba u quuriwed bri baad lagu quuriwaaya waxaad rabtaa inaadan beri dib dambe wau noqon hadallada uu yihi xamse iyo ralwmadaxweynuhu yidhaahdeenna xaq bay u leeyihiin talada iyo aragtida iyagu ay arkaaniin oo buntland ay u arkaan inay ka dhiibtaan xaq bay uleeyihiin ma aha wax qalad ah in lasoo qaado dowladda federaalk qodob waxa weey arinta hadda taagan waxaa looga bixi karaa wadahadal isku imaansho iyo in laysku qanciyo qodobada laga qabo onsenka laga qabo ama qodobada laga qabo tabashada laga qabo in laysku qanciyo baa wax ku fuli karaan wanainaku hagaagikaraa ummadan waasheegntntosheg qodobka labaad oo dowlada federaalk ah waxaan leenahay dowladii weey xaq bay u leeyihiin wixii ay arkaan ceeb maaha puntland isima soo jireena oo marjac ay leeyihiin ceeb maaha madax federaalka soo martay iyo taariikh soomaali ku suntan baa ummadda reer puntland leeyihiin mana gayaaniin hal qof jajuubkiis iyo waxa uu raba inuu dalku burburiyo ma gayaanniin intaas ceeb ma aha haddeer aan leennahay intaas waa jirtaa waxaan leenaha siciidow soomaali waa isku mid kursi baa beri ka rabtaa w adabuukursidoon weey maalintaaw waa fiican tahay maalintaa adugu la diriid waa xun tahay mso adaas gabaygii calicilmi afyade uu lahaa mutuxnaanta iyo waa neb ahay kalimaqiiqnowga muslinka hay gu dirin wadajirkaa lagu macaashaaye wixii aad tabanaysid wadajir iyo midnimaa lagu helayaaiciidow waxaan hadalkayga ooga baxayaa dowladda imaaraadka in ciidamada b n b f ee dowladda puntland aan loo adeegsan arrimaha guracan oo siciid <toms> cabdulaahi deni uu wato aan loo adeegsan ciidamadaasi waxaa la asaasay labakun iyo toban waxay la soo shaqeeyeen dowladihii hore tiyi cabdiraxmaan faroole tii cabdiweli tansiciid waxay kaloo la shaqayn doonaannin dowladaha soo socda haddii rabiidmo dowlada imaaraadka iyo dadka reer puntlandna waa dad is-ah oo xiriir soo jireena leh sidaa daraaddeed si aysan u hadlaysmin xiriirka soo jireenka ah una macna beylin ciidankaas kharashka badan iyo caqliga badan iyo maskaxda badan la geliyay safiirka imaaraadka carabta iyo dowladda imaaraadka carabta iyo dowladda federaalka iyo internationalka waxaan ka codsanaynaa inaan ciidankaa loo adeegsan arrimaha guracan oo siciid cabdulaahi uu wato